gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag maxamed axmed abdalle oo ay hareere fadhiyaan qaar ka mid ah gudoomiyaasha kale maxkamaddaasi oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada ceyr gaabo ayaa ka warbixiyey dacwadihii kala duwanaa ee maxkamaduhu ka garnaqeen sannadkii lasoo dhaafay iyo kuwa weli taagan waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu tibaaxay waxqabadkii isla sannadkaasi u qabsoomay ee ay maxkamadda ku soo kordhiyeen oo uu ka mid ahaa masaajid lagu cibaadaysto iyo goobo xafiisya oo dadweynaha loogu shaqeeyo isagoo gudoomiyaha iyo gudoomiyaasha kale ka hadlayaan arrimahaasi arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa halka kusoo bandhigayaa dacwadihii sannadkii ina dhaafay 2017 soo galay maxkamadaha gobolka Sanaag kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1042 dacwadood oo isugu jira ciqaab iyo madani ciqaabtu waxay noqonaysaa 494 dacwadood weeye 24 ayaa ka taagan inta kale way dhammaadeen dacwadaha madanigana waxa weeyaan 548 511 dhammaaday waxaa haray 47 dacwadaha guud ahaan dhammaaday waxa weeyaan 971 dacwadaha noo taagan ee imika socdaan gobolka guud ahaan waxa weeyaan 71 dacwadood oo qura arrimaha xusidda mudan ee maxkamaduhu ka garnaqeen sannadkan waxaa ka mid ah inay aad iyo aada u bateen dacwadaha qoyska kuwaas oo ay ku soo dacwoonayaan haweenka iyagoo ka cabanaya ragga qaba wax saasan runtii marka aan sheegno waxaa ka mid ah nin habeennimo lagu dilay meel magaalada ceyr gaabo ka mid ah loona dilay si madow ah oo ikhtiyaal ah dilkaas oo ay ka qayb galeen dad wadar ah ama tiro badan sida lagu arkay goobta lagu dilay iyo nabarada gaadhi maxkamaddii gobolkuna go-aan bay ka soo saartay iminkana wuxuu hor yaallaa maxkamadda rafcaanka waxaan kaloo ammaan usoo jeedinaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo shaqada maxkamaduhu hayaan rum ahaanta isagu horseedu ah oo noo hogaamiyey dariiq wanaagsan oo hufan oo dadku ay cadaalad ku helaan dadweynaha Soomaalilan loogu talagalaya waxaa kaloo halkayaga aan jirin in dadka la gacantogaaleeyo ama jeebadahooda lagu xisaabtamo oo lagala baxo waxa yeelaystaan arrintaas oo ah musulmaasuq hadday dadka ku dhacdo dhibaato weyn u keenta madaxweynaha qaranka Soomaalilan Muuse Biixi Cabdi waxaa dadku kaa sugayaan inaad ka waraabi doontid ceelal biyahooday aad u macaan yihiin oo aan hore loo arki jirin insha allahu maxkamaduhuna waxay kaa filayaan inaad halkay joogaan aada kor uga sii qaadid waxyaalaha noo qabsamay waxaa ka mid ah runtii dhismooyin aanu samaynay baa jira oo hadday yihiin kuwa lagu cibaadaysto iyo hadday yihiin kuwa lagu shaqeeyo waxaa kaloo noo hirgalay sannadkan u dambeysay intii aadan xaaji cali garsoorka waddanka haysteba in xilliyada shaqadu ay noqdeen wax xilligii loo baahnaa dhacaya insha allahna waxaan kale kusii taakiidinayaa dadweynaha inay nagala shaqeeyaan cadaaladda si dhowrsanaan leh oo hufnaan leh oo wanaagsan cadaaladuna annagu qurima hayno annaga meeshuun baan fadhinaa idinkana markaa insha allah cadaalad waxay ka timaadaa dadweynaha ayay ka timaadaa waxa weeyaan waa aragtaan kiisasku inay kiisas badan ayna soo galeen islamarkaana ay socdeen sida gudoomiyuhu sheegay waxyaelo dhowr iyo afartana ayaa taagana intii kale waa socdeen kunka iyo dheeraadka cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceyr gaabo